halkani waa xarunta golaha guurtida Soomaaliland saaka mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland waxa ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waliba golaha guurtida Soomaaliland hadaba markii ay dhamaatay muddo kordhintaasi ayaa waxaanu la hadalay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo ka hadlay sida ay u arkaan muddo kordhintaasi barkayga taagan xildhibaan Mustafa Ibrahim Ciise oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland mudane maanta waxaad kordhiseen muddadii madaxweynaha iyo golaha guurtida Soomaaliland maxaad u cuskateen muddo kordhintaasi bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan salaamayaa wasaan TV baan san TV inay marka xigta waxaan haggan ka salaamayaa dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan horta muddo kordhintani ma aha tii horeysay mana aha tii u dambeysay ee waa wax abiido qarankani ku soo dhaqmayay oo intaasoo dhan soo socotay oo haddii aad dib u xasuusato ilaa madaxweyne Riyaale ilaa madaxweyne Siiraanyo golihii uu kordhiyey golahan uu buu ahaa madaxweyne Muusena wuxuu la mid yahay madaxweyneyaasha ka horreeyay muddo kordhinta loo sameeyey maadaama dalkii maanta muddadii madaxweynuhu ay xadidanta wax yari ay ka dhiman tahay ee dalku madaxweyne la'aan maayo sababtaasna keentay in dalka loo kordhiyo madaxweynuhu si uu sii joogo kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waayahay marka loo eego dalka xaaladdu ku jiro iyo maaragtay waqciga taagan miyaan la odhan karin muddo kordhintan aad idinku samayseen ee aad madaxweynaha iyo guurtidiina u samayseen waxa ay dabka ku shidi doontaa xaaladdii cakirnayd ee siyaasadeed ee dalka ka taagnayd bismillaahir rahmaanir horta marka ugu horeysa xaalad kasto cakiran markay dalka ka jirto ama ay timaado ama sababtaasi ay ka hirgashay inay qalalaasi ama buuqa u jiro horta muhiimadda nambar kow golaha u dambeeya masiirka u dambeeya ka qaata ama arrinka xalliya waa golahan golahan muddadiisiina wax yar baa ka dhinnayd haddii golihii arrinka u dambeeya masiirka ka qaadanayay ee taa dadba ka hadlaysad ka dhawaajisa xallin lahaa ay isagana waqtigiisi dhammaato dayaa u xallinaya dalka yaa u kacaya yaa see u gurminaya sababtaasaa keentay in golaha loo kordhiyay isagana wayna ogeyn dad badan baa u dhintay doorasho doona oo mudaharaaday oo jeclaa in doorashada la qabto madaxtooyada idinku khaladaad baad gasheen miyaan la odhan karin shacabkii iyo bulshadii Soomaaliland waxa aad ka gasheen dembi culus maan la odhan karin maya wariye taa kama nugelin anagu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland dembi kama nugelin mar walba waxaanu nahay ustambeedka u naxariista shacabkooga u damqada shacabkooda u gurmada shacabkooda taa dhimashada ee dadku ay dhinteen hadda wax qaranka oo dhan wada gaadhu ahaa wax cid gaara gaadhina ma ahayn taana waan ka tacsiyadeynayaa intii ku dhimato o dhan laakiinse waxaan leeyahay iikaadi wariye laakiinse waxaan leeyahay in dib nacam wixii dambe ee qaranka inooga baxaya ama inooga dhimanaya ama waxyeelo inooga gaadhayso in laga wada gurmado oo laga nacam taxadiro oo taasoo kale laga ilaaliyo taasaa muhiima taasaanan anagu ku talinaynaa haddaan golihii guurtida nahay aad baan uwaligiin miyaad sii fadhiyaysaan marka idinku may waqtigii xilligayagu ay annaga ay noo dhammaato mudane waxaad ka mid ahayd xildhibaanka keliya diiday maanta muddo kordhintii la sameynayay maxaad ku diiday mudane waxaan diiday talalaanta aan laga wada tashan ayaan diiday xeer shaag arrin maanta lagula yimi oo maanta lagaa dhammaystay meesha ma taalo way dhici jirtay weligeed kororsiimo madaxweyne oo la sameeya mid guurti oo la sameeya mid wakiilo oo la sameeya weligeed way dhici jirtay laakiin mid tashile bay ahayd oo wax laysla gartay lagu dhawaaqo oo lala yimaado halkan mid aan dunidaba iyo dalkaba lagala tashan baa naloola yimi taaniga waa ila noqon weyday inaan waxa ansaxay ansixiyaan uu gacantaydu aakhiraa la ii raaci maayo haddii maanta dhibaato ka timaado anigu dee aakhiradaydaan ilaashanaya daadaasaan joogaay midna dee uma coday labadu isagu ka yimid bay ahaayeen labadu waa tashilaan bay ku yimaadeen
لبيتو دبات الحلبان وعديه قعنته كعديه كل جالنا قالت علي وعيس تلفيشك الصحن هرجيسه.